كلتي وناكسان داو ديال دمانتين بملكستو اجوكتان ياسي والبو مقال كينا يدين سوغار يحل كاسيدا توسكي نوغلاس عطان وشبكة داور باهينتا يشمستي في كسو دوادا وروحي دلق يدافاها دوني دان يدخيهيني وقتي دانو كلمركا يسا عادو سودر استاكتو اسي توسا غلاس عطان هلكان haddii aynu eegno dhacdooyinka iyo xogaha ugu muhiimsan ee badhiga dhaxay talaabooyinka Israa'iil iyo Iran iyo aragtida dagaal ee ka dhici kara gobolkaas iyo xaaladaha ugu dambeeyay ee guud ahaan ka jiraba Israa'iil gudaheeda haddii aynu ku bilaabno dhanka Iran wasiirka gaashaandhiga Iran ayaa wax yar ka hor yiri go'aanka ah in laga aargudanayo Israa'iil waa la gaaray waxaana ku dhufan doona darbaax xoogan waana la hirgelin doona markasta oo difaaca iyo militariga ay sida u hadlayaan waa hadal aan laga noqon karin laakiin su'aasha ayaa ah xillima ayuu ficilka dhacaya ma maanta mise maalinteeda kale ee sanadka sidee u dhacaya ma argoosi u dhacaya si yar oo waqti kala duwan ahba waqtiga ayaa inoo sheegi doona jawaabaha laakiin waxa muuqata Iran inuu warkeedu cad yahay oo ay ka go'an tahay inay qaado talaabo kasta iyo tusaale kasta oo ay ku burburin karto cadawgeeda Iran waxay aaminsan tahay in siyaasadeeda ku wajahan Tel Aviv ay tahay qorshe ajanda qaran ah oo yaala oo qoran oo aan haba yaraatee waxba laga bedeli doonin Iran ay awood u leedahay ka taqalusida iyo burburinta qoomkaas dhagarta ku caanbaxay Iran ay qaadi doonto ayr fulinta marjiciida siyaasadeed ee ah in bariga dhexe uu noqdo madal ka caagan dulliga galbeedka iyo danaysiga yahuuda oo haddaba ay Israa'iil runtii aaminsan tahay inay halis weyn ku hareereysan tahay Israa'iil waxay og tahay jiritaanka bariga dhexe ee Iran inuu markasta yahay mid iyada burburin doona dhaawici doona halisna gelin doona qorshayaasheeda iyo qaababkeeda kala gidsan haddii si guud iyo si gaar ah loo eego ama loo qiimeeyo marxaladda maanta lagu jiro Iran awooddeeda bariga dhexe cid kasta oo siyaasadda bariga dhexe ama arrimaha dibadda maanta la socota ayaa dareemi karta oo lama xaqiri karo waa dal tagay dhisan horumaray saameyn muujiyay ka adkaaday galbeedka cunaqabateyntooda been yiri awooddooda militariga kordhiyay habkooda difaaca xoojiyay saameyntooda gobolkana ay dal kasta oo gobolka ah laga dareemayo waana fariinta ugu yar ee la oran karo Iran gudaheeda kama shaqeyso ee waxay ku baahday gobolka oo dhan haddaad Yemen eegto haddaad Ciraaq eegto haddaad Falastiin eegto haddaad Lubnaan eegto haddaad Suuriya eegto meel kastaba Iran baa joogta intaas weeye marka laga hadlayo baahitaanka dal uu isku baahiyo gobol danaha reer galbeed ama Mareykan ee bariga dhexana waxa hortaagan Iran cid kasta ayaa og mar hore ayuu Mareykan ujeedooyinkiisa guracan iyo talaabooyinkiisa gaari lahaa haddii Iran aysan hortaagnaan lahayn waana fariinta ugu xoogan ee ah war Iran yaan sinaba loo dhayansanin yaan sinaba loo oran waa fashilan tahay afkeeduna waxay ka soo saartaa hanjabaad aan fulaynin telefishinka kan ee ku hadla afka Israa'iil ayaa warinaya in Israa'iiliyiinta ay bilaabeen inay suuqyada ka dhameeyaan biyaha iyo waraaqaha musqulaha si ay u keysadaan iyagoo ka baqaya in Iran ay soo weerarto dhulka Israa'iil waana dhanbaalka ugu weyn ee durba la dareemayo hadda kuwaan iyaga ayaa buuq isku furaya wax ka soo socda oo la sugayo inay sameeyso Iran male taasina waa dantooda way ogyihiin cawaaqibka ay dhaxla siinayso haddii ay weerar ku qaadaan dhulka Yuhuuda laakiin Israa'iil dadkeedu way ogyihiin halista ku xiran iyo sida ay wax badan u wajihi doonta waa dhab Iran inay dagaal gasho diyaar uma ahan sababta waxa ay doonaysaa riyadii ahayd inay sameysato hubka sida daran wax u gumaada ee nuclear waxaana jaans yar ku raadinaya Mareykanka iyo wadamada reer galbeedka ah waxaa la doonayaa in laga dhigo sida Ciraaq iyo Syria Suudaan Soomaali iyo wixii lamid ah waa siyaasada Israa'iil isticmaasho iyadoo rabta inay bedesho dalcan rayul caamka ay dadku qabaan Israa'iil sida ay aaminsan tahayba runtii way og tahay 35,000 oo Falastiiniyiin ah way ku jiraan hooyooyin iyo caruur ayay dishay dunida waxay ka dhaadhicisay 7 Oktoobar 1,200 in laga dilay ayna tahay dulmane hadda waxay rabtaa inay tiraahdo khatar weyn ayay wajahayaan dadka iyo dowladda Israa'iil taasoo dabcan kaga imaanaysa Iran ujeedo qorshaha Israa'iil ayaa ah inay madaxda isu geliso Mareykanka Ingiriiska iyo Iran sida ujeedadeeda iyo hadafkeeda siyaasadeed uu yahay waana mid maalin kasta ka turjumaya xaaladda yuhuuda cunug hal maalin xitaa jira
كما ريبين حدان أود لحان لها بيدات كليهين سببتو وحي تحي إياغا أيابا دونيدا نباد أديدا إياغا أياد دونيدا خور إستاغن إياغا أيانا مركز رنتي آمسا إن لو باهن يحي إن لقادو تلابا واوين مرايكان كا بايدن كسوكو ترام حوكي رحالدا waxay ahayd dhawaan markii uu qodobad xiisad leh jeediyay Trump isagoo ka hadlay waxa Israa'il ka sameeyayso gudaha Gaza si cad ayaan u yiri tani waa inay xadda dhamaato nabaduna waa inay soo noqoto waana in la joojiyo dilka dadka Israa'iliyiinta waa inay dhameeyaan waxay bilaabeen laakiin waa inay dhaqso u dhameeyaan sababtoo ah xiriirka diblomaasiyadda iyo nabadu waa inay soo noqdaan Israa'iliyiintu xaqadi waa inay luminayaan dagaalka waxay si joogto ah u dhajinayaan sawirro oo muujinaya sida dhismayaashu u dumayaan marna ma aha inay sidaas sameeyaan taasi waa sababta ay u luminayaan ra'yiga dadweynaha waxay baahinayaan muuqaal aad looga naxo oo laga yaqaysado dhismayaal dumay dadku waxay u maleeynaan inay jiraan dad badan oo ku jira bulbulka hoostooda ma garanayo sababta ay sawiradan oo kale u soo dhajinayaan waxaan filayaa inay rabaan inay ismuujiyaan laakiin sida ay aniga ila tahay tani kama dhigayso inay u muuqdaan kuwa xoogan waxay ku luminayaan wax weyn oo ah ra'yiga dadweynaha laakiin waa inay si dhaqso ah u soo afjaraan arintan fira gaar ah hadalada Trump waxa ku jira nuxur u muuqda dil laakiin ha ku faanin oo sawiro ha soo dhigin si fudud warkiisu waa intaas isla bariga dhexe dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo warramaya inay jartay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Israa'il si ay uga jawaabto dilka 7 qof oo samafalayaal oo Israa'il ku dishay gudaha Gaza wakaaladda wararka Israa'il ayaa sheegtay in mas'uuliyiinta ka tirsan Imaaraadka Carabta ay xaqiijiyeen warkan iyadoo mas'uuliyiinta ay xiriirka Tel Aviv iyo Abu Dhabi ku tilmaameen waqtiga ugu xumaa ee xiriirka labada dhinac waayay weli waxaa la socotaan tibinteena tooska ah wargeyska Israa'il ee Wala ayaa soo bandhigay xog si doono tilmaamaysa inay Iran diyaarinayso weerar ay ku doonayso mid qasaare badan gaarsiiyay Israa'il oo ka dhici kara dhulka Israa'il sida muuqda gantaalada dacan kuris iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa lagu sheegay warbixinta inay Iran u adeegsan karto weeraradan Israa'il waxay dhinaceeda u sheegtay Mareykanka in haddii Iran ay soo weerarto ay si dhaqso ah ugu jawaabi doonaan weerar ay la beegsanayaan bartilmaameedyada muhiimka ee gudaha Iran sidoo kale waxay Israa'il diblomaasiyiinteeda ka saartay safaaradaha ku yaala goobaha ay weerari karto Iran arrimahan oo dhan ayaa ka dambeeyay kadib markii toddobaadkan ay Israa'il weerar duqeyn cirka ah ay ku geysatay dhismaha safaaradda Iran ee Suuriya halka oo ay ku dishay sulo sargaal oo haystay darajada sarreeya guuto oo ka mid ah saraakiisha ugu muhiimsan ilaalada gacaanka jamhuuriyadda islaamiga ah ee Iran weli waxaa la socotaan tibinteena tooska ee wararka dunida waxaadna ka daawanaysaan shabakada warbaahinta ee Shumis TV xaaladda bariga dhexe saacadba saacadda ka dambeysa waa sii cakirmaysa marka la fiiriyo xaaladaha culaysyada iyo guud ahaan talaabooyinka hadda soo baxaya waxaana tani ay diraysaa fariin ah sidee sheekadu noqon doontaa maxaa dheeraada oo soo bixi doona sidee looga falcelin doonaa dhammaan culaysyada iska soo horjeeda ee ka jira bariga dhexe wuu gariirayaa hadda gariirkaasna colaad badan ayuu abuuri doonaa marka la fiiriyo xilliga iyo xaaladda waana tusaalaha ugu dhow ee qeexi kara xaaladda sida iminka ay muujinayso Biden ayaa mar kale soo saaray dambaal uu ka hadlayo hogaamiyaha waddanka Mareykanka Joe Biden ayaa u sheegay ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu in sii wadida taageerada Mareykanka ee dagaalka Israa'il ay kula jirto Hamas inay go'aamin doonto sida Israa'il ay u qaadato tallaabooyin cusub oo lagu ilaalinayo dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Qasda iyo shaqaalaha bini'aadantinimada ee isku dayaya inay cunto u keenaan maalmo kadib markii ciidamada Israa'il ay qaadeen duqeyn danka cirka way ku dhinteen 7 shaqaale oo ka howlgalaya hay'adda samafalka ee caalamiga ayaa aqalka cad wuxuu sheegay in wadahadal dhinaca qadka taleefanka ah oo dhexmaray Biden iyo ra'iisul wasaaraha Israa'il inuu u bayaamay inaan la aqbali karin duqeymaha loo geysanayo shaqaalaha hay'adaha samafalka iyo waliba xaaladda bini'aadantinimo ee deegaanka ka jirta aqalka cad ayaa intaas ku daray in Biden uu ka darbaday Israa'il inay la yimaadaan tallaabooyin cusub oo lagu ilaalinayo dadka rayidka ah iyo xabad joojin degdeg ah si loo soo afjaro colaadda socota muddada 6 bilood ah waxa uu si cad u sheegay in siyaasadda Mareykanka ay ku aadan xaaladda Gaza lagu go'aamin doono qiimeynteeda la xidhiidha tallaabooyinka degdega ah ee Israa'il qaado isagoo ku sugan Patris ayaa xogeeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Anthony Blinken waxa uu sheegay wariyaasha haddii aanan arkin isbedelada aan u baahanahay in la sameeyo waxaa jiri doona isbedelo lagu sameeyo siyaasadda mar wax laga weydiiyey afayeenka golaha amniga qaranka John Kirby oo si jaraa'id ku qabtay aqalka cad in Mareykanku uu joojinayo kaalmada military ee uu siiyay Israa'il ayuu yiri
ما دوني إنن سادالي يقو آمو آن ولي لقارين لكن وحاجر وحياب وباهن إن لسمي داد بدن أيال الله مجرين وحادل أحوك صوبحي لنك إسرائيل أوكو سابسن دالبششادة مريك كتيميد إيه أح جوجين ترخيدك لغو لين يقزع وراكي نيقود أتلاسو عتين شبكة دور باينتي أشو مستي في داو ذير وإنغاين تاتن يكون كي ندن به نبادقل يدمانتين.